guddiga doorashooyinka Soomaaliland ee ku sugan gobolka Saaxilna waxa ay maanta kala direen howlwadeenadii iyo sanduuqdii goobaha codka laga bixinayo ee deegaanada gobolka Saaxil. Warbixin Amir taasi ku saabsan waxa inoo haya wariyaheena Saacad Taywan. Guddida doorashooyinka Soomaaliland ee ku sugan magaalada Barbara gaar ahaan gobolka Saaxil ayaa maanta kala diray howlwadeenadii iyo sanduuqdii goobaha codbixinta ee deegaanada gobolka Saaxil ee doorashada la filayo in arrinta ka dhacdo gabi ahaanba Soomaaliland. Guddida Commissionka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxa maanta noo farxada in shaqaalihii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, dibaddeeda ka howlgeli lahaa inaan halkan ku kala dirayno. Yaagabkiiba waxaa halkan inoogu diyaara oo aanu ka dirayna waa shaqaalihii komishinka ka socday, wakiiladii ama muraaqibiintii xisbiyada iyo ciidankii amniga iyo agabkii. Intaasoo wada socda ayaa waxay maanta u baxayaan goobihii ay codbixintu ka dhacaysay. Goobaha ay maanta iminkaan rurayna ay baxaya waxa weeyaan 16 goobood oo ah goobaha degmada Berbera hoos yimaada marka laga reebo magaalada, oo gelinka dambayada 3-4 goobood ay leedahay uu dhici doono agabkooga iyo shaqaalahooga in la kala diro. Shaqaalaha baxaya commission ka socda waa 244 oo ka kooban guddoomiyaha xoghayaha inoo furantay in goobaha codbixinta loo qaado dadka. Aad iyo aad baan qolada commissionka si wanaagsan bay uga shaqeynaya. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Waa ilaahay mahadii, waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inay si khayr leh inoogu dhammaato nabadgelyaha. Waxaan salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi salallahu calayhi wasalam. Kolley saaka oo bishu tahay 12-kii Noofambar waxaan u joognaa in la kala diro xubnihii commissionka, ciidankii amniga iyo maraaqibinta xisbiyada. Raga kale waxaan ka markhaatinaa anagu inay hawshaasi si fiican oo qurux badan u socoto. Hal qodobu maan salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi salallahu calayhi wasalam. Waxaan maanta bisha 12-kii waxaan u diyaar garoobaynaa kala diridii sanaadiiqda iyo muraaqibiinta iyo komishinaradii iyo ciidankii amniga inay goobahoodii tagaan. Way se bilaabatay hawshu sidaa muuqaalkan ku aragtaan. Halkan waxaa ka ambabaxaya shaqaalihii loogu talagalay iyo agabkii iyo wixii askartii goobaha haddii la yidhi ka howlgeli lahayd gobolka Saaxil. Waxa weeyaan 104 goobood, 104-kii goobood, 103 goobood. Sheekhna waa sheekh labada degmada Sheekh iyo Berbera. Si nabadgelyo ah oo habsamiya ayaa u aragtaan in بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وها هلكن مانتا وبشا 12 تاي سنين نايت هاي اد سيده اركيسان كو دياره اننا نو سو ديارين غاديدكي دمان غوبلكا ساحل يدو شيخنا اي ديار كو يهين او هدا اي كان بخيان شقاليه غوبها يو كوميشنكا اي حسبيديبا الحمد لله ثناء الله الصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مره هره وحان فرين ان اديريا dhammaan dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ee u diyaarka 13-ka bisha doorashada madaxweynaha. Waxaan leeyahay meel kasto aad joogtaan waxaa u diyaar garowdaan doorashada nabadgelyada xilweyn. Ismaar raxin Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Marka hore assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaat. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta waa 12-kii bisha. Waa Saacad Maxamed Maxamuud, Saacad Taywaan, telefishinka caalamiga SBC magaalada Berbera.